uga mamnuucin saraakiishu inay soo galaan gudaha dalka Mareykanka shaqadoodana u qabsadaan. waa arin dibudhac iyo faa'iido darro ah. tartamada isboortiga ee caalamiga ah waxa ay wanaajiyaan ayay tiraahdaa isdhaafsiga iyo xiriirka caalamiga ah ee ma ahan kuwa xumeeya dhammaan waxyaabahaasi. waxaa sidoo kaleeto jira siyaasiga weyn ee dalkaasi UK isla markaasina ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Jeremy Corbyn oo isna kamid ahaa dhinacyadii ka hadlay Cumar Cartan dhibaatadii soo gaartay. waxa uu yiri waa ceeb halkii ugu dambeysay garsoore ee FIFA shahaado siisay oo loo diiday inuu gudaha u soo galo gudaha dalka Mareykanka sababtaasoo ah inuu Soomaali yahay oo kaliya. koobka adduunku waxaa loogu talagalay in dadka uu isu keeno. tani waa cunsuriyad cad oo weliba waxa uu yiri iska sahlan. ceeb macnaha asagoo ula jeeda ceeb looma dhinto oo kale. sidoo kale waxaa isna arrinkan si adag uga hadlay kaaliyihii hore xogiyihii hore Mareykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, safiirkii Mareykanka ee Guinea iyo sidoo kaleeto Ethiopia, diblomaasi sare oo Mareykanka ah oo muddo dheer soo ahaa sidoo kaleeto professor jaamacadeed Tibor Nagy. waxa uu yiri waa wax laga xishoodo in Mareykanku oo is-hortaag ku sameeyo garsoore Soomaaliyeed oo FIFA ay aqoonsan tahay in uu dalkan soo galo. haddii aan aqbalno martigelinta koobka adduunka waxaan u baahannahay inaan soo dhaweyno kooxaha, mas-uuliyiinta kooxaha iyo taageerayaashaba dhammaan qurumaha iyo dadyowga kala gedisan. tani waa koobka adduunka ee ma ahan ayuu yiraahday koobka Yurubiyaanka amaba koobka Yurub. ciyaaraha dunida ayaa haddaba waxaa lagu qabanayaa gudaha Mareykanka waxa ayna taasi dhalisay hadalheen aad iyo aad u weyn oo dad fara badan oo adduunka ah ay si weyn uga hadlayaan. gaar ahaan waxaa jirta inta maalmahan ugu dambeysay ciyaaraha adduunka ay soo baxayeen in lagu qabanayo gudaha dalka Mareykanka. waxaa jirta in xulalka dalal kala gedisan ay la kulmayaan tacadi, kuwaasi oo qaarkood loo diiday gudaha wadankan Mareykanka in ay soo galaan. xulalka loo diiday kasokow sida dalkaasi Iran oo xulkooda ay ku sugnaan doonaan gudaha Mexico. waxaa kaloo jirta xulalka Senegal iyo Uzbekistan oo si rasmi ah baaritaano xadaafa oo ka baxsan wixii loogu talagalay in lagu sameeyo ciyaartooy wadan ay soo galeen ayaa waxaa loogu sameeyay garoomadii ay kasoo dageen. waxaana jirta in eeyaha sida adag u baara dadka loo keenay, dhan walbana muuqaalo laga duuba iyada oo baaritaano xoogan meel bannaan ah oo furan lagu sameynayo. arrintaasi waxa ay abuurtay markaasi caro xoogan oo qaar ka mid ah dadku ay baraha bulshada si weyn uga hadlayeen. waxaana si weyn usoo baxday caradaasi weyn ka gadaal markii Cumar Cartan asaguna la diiday oo laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami asagoo dib loogu celiyay Istanbul, Turkiga. haddaba maxaa qabsaday ciyaaryahanadii Senegal? ila daawo muuqaalka yar. sidaas aad arkaysaan ciyaaryahanada dalkaasi Senegal ka yimid ayaa waxaa lagu sameeyay baaritaano xoogan oo ku aadan. haddaba siyaasiyiinta sida weyn uga hadlay markii ay arkeen kooxda Senegal iyo sida loola dhaqmay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Michigan ee muslimada ah isla markaasina u dhalatay asal ahaan Falastiiniga Rashida Tlaib, iyada oo sheegtay in markaasi haweeneydaasi oo qoyskeedu ay yihiin dad soo galooti ah in arrinkan ay tahay markii ay eegtay cunsuriyad si gaar ah loogula beegsaday ciyaaryahanada Afrikaanka ee Afrika ka imaanaya. bilowgiiba waxa ay tiri koobkan adduunka waxaa hareeyay hadalhayn iyo muran ku saleysan cunsuriyad in ay ku dhaxlamaanan tahay. waxaan hadda arkaynaa ayay tiraahday maamulka Trump oo si buuxda u soo bandhigay cunsuriyadii oo ay la gaban waayeen. Cumar Cartan oo ah Soomaali ayay tiraahday garsoorihii ugu sareeyay Afrika ayaa loo diiday inuu soo galo wadankan. inkastoo uu ka mid yahay ayay tiraahday inkastoo uu ku yimid ayay tiraahday dalkan baasaboor diblomaasiyada. haddana dhinaca kaleeto waxay tiri kooxda Iran ayaa iyaduna waxaa lagu qasbay inay ciyaaraha ka soo galaan dhanka dalkaasi Mexico. waa sharaf dhac weyn ayay gabadhaasi tiri. haddaba dad fara badan ayaa arrintan ka hadlay. haddii aan sii ambaqaado dadka ka hadlayna waxaa ka mid ah Dr. Tedros Adhanom madaxa WHO oo isagu si weyn uga hadlay arrinta Cumar isla markaasina sheegay in uu barbar taagan yahay dadka Soomaaliya sababtaasina ay tahay sida uu yiraahday
uu usoo bandhigay qoraalkan. Cumar Cartan kaliya ma ahan ayuu yiraahday in uu hantay FIFA World Cup, balse waxa uu sameeyay taariikh isaga oo noqday ayuu yiri garsoorihii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo halkaasi gaara, isla markaasina dadaalkiisa uu gaarsiiyay ninka ugu fiican garsoore Afrika. Taariikhdaasi ayuu xariiqay wax kasto kale dhacana waxa uu yiri cidina kama xayuubin karto. Waan ka xumahay inaan arko waxaan, laakiinse Cumar waxaad gaartay heerkii ugu sareeyay ee xirfadaada ah oo aad hirgelisay, isla markaasina inay kugu daydaan jiilal kaleeto oo soo kacaya aad gaartay. Tani ma noqon doonto ayuu yiraahday meeshii ugu dambeysay ee heer fiican ee aad gaartay. Dunidu inteeda badani way ku barbar taagan tahay adkeysigaaga. Filo waxyaabo badan oo fiican oo ku soo socda ayuu yiraahday. Barbar istaag ayuu yiri haddana waxa uu galiyay #Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo haatanba ka hadlin arrintan. Guud ahaan dunidii oo dhan ayaa ka hadashay, waxaana xusid mudan xataa dadka ka hadlay in ay ka mid yihiin xubno saraakiil ah oo dalkaasi Canada kamida, waxaana kamida British Columbia ninka premierka ka ah, amaba haddii dhinaca kale aan ku dhaho gudoomiyaha gobolkaasi British Columbia ee dalkaasi Canada oo gacmaha u fidiyay Cumar, isla markaasina yiri ku soo dhawow halkan. Waxaa sidoo kaleeto ayaduna sheegtay inay soo dhaweynayso gudoomiyaha gobolka Ontario ee dalkaasi Canada. waxaa xusid mudan in hogaamiyaal fara badan oo kaleeto caalamka ay siyaabo kala gedisan uga hadleen dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kaleeto qaramada midoobay kuwa ka shaqeeyaba. Kaliya intaasi kuma ekaanin ee Cumar waxaa xusid mudan in dadka Soomaaliyeed baraha bulshada ayaga oo kumanaan ah inay ku barbar istaageen ilaa iyo dhowr iyo 20 saac ugu dambeysay oo ay si toos ah u soo gelinayeen sawiradiisa amaba hal ku dhigi ay ku barbar taagan yihiin meel walba ay joogaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay si isbarbartaag loogu sameeyo looguna muujiyo Cumar oo isagu ka soo muuqday ciyaaraha adduunka oo FIFA qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah oo si rasmi u qoratay uu noqday, balse nasiib darro baasaboorka Soomaaliga uu watay awgeed si gaar ah loogu faquuqay, dibna loogu celiyay laguna baabi'iyay halkaas rajadii uu ka lahaa in uu wadankan gudaha u soo galo oo uu ka mid noqdo ciyaaryahanada, maamulada, taageerayaasha iyo waliba xataa garsoorayaasha asagoo kaleeto ay ka imaanaya dunida ee halkan uga qayb galaya ciyaaraha adduunka ee sanadkan dhacaya 2026. waxaa xusud mudan sida aan sheegaba ilaa iyo haatan inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka hadlin arrintan, haddana waxaa si kulul uga hadlay oo markaasi qofkii ugu horeeyay mas'uul Soomaali ah oo ka hadlo on arkay uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. waxa uu soo dhigay bartiisa markaasi X-ka ama Twitter-ka loo aqoon jiray oo uu ku sheegay in uu si weyn arrintan uga xumaaday markii uu arkay uuna barbar taagan yahay Cumar. waxaa sidoo kale xusid mudan in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu asna ku sheegay barihiisa bulshada inuu khadka telefoonka si toos ah kula hadlay isagoo ku sugan Istanbul Cumar Cartan garsoorahaasi, isla markaasina uu kala hadlay wixii soo gaaray asaga. dhinaca kaleeto dunida ayaa marka aad eegto baraha bulshada ka sokow waxaa Cumar si weyn uga hadlay mainstream media waxa la yiraahdo warbaahinta caalamka ayaa inteeda badani waxa ay si weyn uga hadashay wiilkan. kaliya maaha kuwa sportska ka hadla, balse guud ahaan dunida oo dhani waxa ay ka hadlaysay Cumar Cartan saacadihii ugu dambeeyay. Sky Sports ayaa ka hadlay, CNN ayaa ka hadlay, Al Jazeera ayaa ka hadlay, NBC ayaa ka hadlay, Fox News oo warbaahinta xagjirka loo tiiriyo madaxweyne Donald Trump si weyn ugu dhow kamid ayaa ka hadashay, AB, Reuters, BBC iyo dhammaan warbaahinada kala gedisan ee reer galbeedka ee mainstream media loo yaqaano caalamkana laga daawado iyo kuwa gudaha dalalka ayaa si toos ah uga hadlay arrintan oo si weyn cabsi dadku ay uga muujiyeen marka la arkay heerka ay gaarsiisan tahay sida dowladda Mareykanku ay ula dhaqmayso dadyooga haysta sharciyada Soomaaliya ee baasaboorka Soomaaliga ah, isla markaasina haddii ay noqoto sida Cumar ba hadda uu watay midka diblomaatiga, haddii ay noqoto kan shaqaalaha ama serviceka loo yaqaanay caadiga, iyo haddii ay noqoto midka caadiga ee shacabku ay qaadanayaan intaba.
haddaba daawadayaal waxaa naga xusuusina in saaka uu ka degayo magaalada muqdisho cumar cartan oo shalay gelinkii dambe amaba xalayba haddii la yiraahdo uu kasoo ambabaxay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. waxaa la filayaa maanta in si weyn loogu soo dhaweyn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana xigi doona ciyaaro si gaar ah loogu maamuusi doono oo ka dhici doona garoomada magaalada Muqdisho. wiilkan dhalinyarada ah ayaa dad fara badan gaar ahaan dadka Soomaalidu ay si weyn uga xumaadeen. dadkii ka hadlay sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Ilyas Dawaale oo isagu ah wasiirka maaliyadda dalka Djibouti oo sheegay in xataa dhalashada Djibouti ay siinayaan Cumar Cartan haddii uu u baahdo. guud ahaanna xubintan oo